waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo bahda warbaahinta soomaaliyeed, warbaahinta gaarka loo leeyahay, warbaahinta qaranka, sida joogtada ah aynu u kala war qaadanno. Waxaanan runtii rabaa inaan message-kaygu noqdo warbaahintu inay tahay lafdhabarta amniga iyo soo kabashada dalka. Ren qof walba xil gaara isa saaro saxufihii markuu warka tabinaya uu ka fekero dan qaran ee aanu ka fekerin dan shaqsi. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan maanta halkan ku bilaabo aan idinku wacay shir jaraa'id oo ku saabsan arrin soo baxday 24 saacadood ee ugu dambeeyey oo ku ah qaranka hagardaama. Arrintaas waxay tahay sidaa ogeydeen 15 December waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Waa innagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa innagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tagay shirkii Jabuuti ee madaxda igad. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqo raadinah oo warbixin ku soo celiyay iga. Waxaan idinku yeelay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta igada soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhaweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee walaalaan nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqo raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii buu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqo raadiska. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotayga. 6 reer Jabuuti waxay ahaayeen ambaasador Yaasin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti ku fadhiya Kenya, ambaasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ambaasadorka Jabuuti ku fadhiya Soomaaliya, Jeneraal Daahir Cali Maxamed oo ah jeneraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneel Cali Aadan, Korneel Maxamed Barqad, Korneel Xuseen Idris iyo xogayaha oo ka socday iga. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadan waac. Wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen. Waxa la wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqo raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen xukuma jira. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo dara. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo calaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances Jabuuti Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gafa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiim ah oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo deegaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey saan horeba u sheegay aad baan u soo dhowey. Laakiin waxa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta nin aanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu soo wacay. Markaasuu nin xalay markaan kaa tegay gabadh baanu isbaranay, waxaan rabaa inaan gabadhii arooso oo goormaad arooseysaa berri baan rabaa inaan guursado. Wax ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato soo maahayno. Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horeeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyaraa tiraad baa u fahmaysaan.
هذا نحن كل أويا كوش يا جينا نقول اللي جات قفنا السلام عليكم ورن تلفوننا كقبره يضع أي شيء كتير لما الرباط كوا حقوق ورن شو ما أي شيء أكتر مونيكا شو ما وسيرك الدفاع يا كينيا سلع أي تري أسمونا كشو ما سيد وحقوق ورن الرباط كشو ما أي شيء أكتر الرباط كي مونيكا شو ما هي نمر كهل كان آخرين أي وش أنا يد قرلي صوت هاي واحد بضم بيكح الشارع اللي هدا يد قرر لحي يصير كدفاع شو ما إن دليل شو محيط هاي مركع هل دي نعبي هرت وركو دي قاتل ويدي دانين يتغان دول كي صومالي دا لما تشار بيكين يكون نقضين من دير يتغان وحل لقبر يبالد حاوة وسو قدبة ودي دي داد كي بالو دياري إذا ما دي بالو دياري شعب كي بالو دياري سو قد بالغوري وديبي مركا حمر يما دم بالي انو اذن خاينو ديارا دي صار بل حوين جينو وديبي انت اسي درين بين انجلس مركا لبا تشير كلابتين درين بين انجلس اذا هل دنا وركودي وسيك دفاع قاطان ور وين درين بين انجلس ان توقع عجيب سنه واخا وي وقت بصوبه حي ربوت اما ور انت وحصوبه حي شن يلا واتن كي جنوري او حضر dar aad waxa dhacay soo xasuutaan dagaalkii waa dhacay duulankii qawana ee araxda ay keenay kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday ba 25kii dhacay if you look like elephant walk like elephant sound like elephant then you are elephant hadaan sida maroodiga u socoto sida maroodiga u cido sida maroodiga u hadasho then maroodiga hadaan waxa isku soo beegay شان يلا واتنكا يربوتك وحن كفه هني اللي جو بريالو وحدوني يعني قبل كجرا قب صدار ده هذا اللي بريالو هذا كين يعني كم شفت هي لا عجيب كوا حكم ذا يربوت كتيره وحن ديارات بانو كده المرني حدود دوم تشوغان وإذا ما كين وحن ورئيس أنا قلنا تشوف الله نوح نوش يا جنين عن هذا كين يهلك هكذا بكم وحن صار دم وحها وحبايسة بيسلسة أمفرة partial wuxuu ka soo horjeeday report-ku dhaxdhaxadnimadii loo saaray wuxuu ka soo horjeeday warbixintu shalayto statement-kii ama qoraalkii uu soo saaray Musa Faqi madaxa African Union AU-da ee uu lahaa dagaalka gedo wuxuu dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya AUD ayaa qiraysa in dagaalku u yahay laba geeso waxa nasiib darro ay walaaladeen inta qir waayeen oo ay khilaafaan warkii AUD waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xil dhibaanada iyo sanatarada Kenyaatiga ah ee daawateen ee tinifiyada waaweyn ee ka baxay ee ahaa in dagaalku u dhaxeeyo Kenya iyo Soomaaliya Kenya inay faraaq ka qaado arrinta Soomaaliya waxa ay karboodku ka hor imanaya shacabka gedo ee madaafiicda iyo misaaliska ay caruurta ka laayeen ee Kenyaati ku soo rideen ay lumeedkoodii daawacoodii daawanay waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen sanaraalada iyo safiirada Djibouti oo meel ka dhacay yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabka gedo Soomaali iyo Djibouti marba arrintu inay noqoto arrin Soomaali iyo Djibouti u dhaxaysa وارين وربحين خلدن هو كوبان كل ابن آدم خدا وخير خداينا توابون أفكو وخلدن كرا ملبونا كدع كرا ابن آدم بان اللوية لكن تشبوتي وولا الذي وإهل كني وولا الكني يرى إنه أين كريني حرن مدي سكاني كشقيني